بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلام ماي دمانتين حبيباتي ميلو لبا أدونك كتوكتان سلام حي هذي آد وشرف بضم بهودي إني صومرين آيا بعد سلام بصور دوادة شانل كين مرو استار بوكين إن عافمات خبتان إله سبحانه وتعالى إني قجر جينا يا أدين كردن رحمن كعافمات كين ها إني سياديو إنتي حنوصن إله سبحانه وتعالى ها عافية ودن بدافع وقديقو إنتي دي متان رحمن كهون حاريستو سورة دوادة إن ما تحارب إن شاء الله إن محي هيدي إن لو ذاقو هدو إلهي ورحمن كرحيم كان حاريست بضان ووي أقلادو يسامحو إن ألعب هرمون كأحياباس دان إني سحيسو ومحي هيدي أبايدي أور اسكو ديارينا يسو وآدو عاوينا يردان كأورك وأورك إله سبحانه وتعالى هابحيو مدي دانين لكن دذالك مرة يبانو إن قبر قليب مركو أورك كسو داهو ويبحذا اسبتالي تكتا دختري آدا سوما أها marka maanta marka alaaba inii wada ilaahay waxa ka rajaynayaa in aad ku guuleysataan oo maxay ahaydee aad ku barakoodaan marka in aad la dadaalo lama diidan oo aad dawadaada raadsato hadii cilad ay jirto marka ilaaha bixiyo laakiin dadaalkaasa mareebana xabiibati soo saas ma aha marka insha Allah hadda ka hor waa ogeydeen xabturshaada inii keenay oo gabdha badan yaani waxaan aad ka sheekeyn karaa ma aha ani xataa isku baranay وإله سبحانه وتعالى أولاد كسي قارة حتى قبر كم بيد أمر كومنتي إيسو خريسي قبر إيدا شو إيقو سميسي ما شاء الله تبارك الرحمن ما حد دا صور لن مركب حي أسقنات إله سبحانه وتعالى يعني حقيقة حب ترشاد كان يحمر وحا رجينا يا حدنا إنا إنه بوريو يعني فائدة ذي ذا أنا إني لا حد لاي كاني مربا مركا كدن بيسي يعني وحا إيقا صور لابان آي وحبا كسي برتا waxa aanan ku ogeyn am xaalad dhaha aan ka sii barta oo qofkii leeyahay abaay marka isticmaal saas iyo saas aan dareemay xaqiiqatan waan ku farxaa in ma hadda soo dhana raxmaanka usugnaatay allahumma lakal hamdu wa lakal shukr ya allah marka ku mar uu liban ilaah subhanahu wa ta'ala xusuusto ee ku shukriyo ku xamdiyan ilaah ha inaga dhigo ayagana wax wanaagsan maxay ahayd isbaro oo isfaro wixii xun iska reebo wixii wanaagsan ee aad garanayso please qofka walaalkaaga ah ku caawi si adigana ajir aad uga hesho marka anigana maanta alaabtaana idin wada sidoo kale taa waxa rabaa dhageyarihii ay ni keenayay in qofkii ila socdo asaga garanaayo in waxa iga soo laabteen laba qof oo maxay ahayd maasha Allah tabaaraku raxmaan feedback iga soo celi oo i dhahaayo marwa abaay waa isticmaal inta soo sana ilaah subhanahu wa ta'ala wax ka sugaaya bahashan marka isticmaalan ilaah subhanahu wa ta'ala daawu igu daray dhageyarihii oo maanta maxay ahayd haamila ahay u raahaysta laba gabdhood waa ilaah subhanahu wa ta'ala waxa ka rajaynaya gabdhahaas u dhageyaraha ilaahi dawada ugu daray uu ku barakeeyay in uurkeeda uurkooda maxay ahayd uu adkeeyo uu awlaad baarin saalixiin ah uu uga dhigo inta oo gabar ah ee walaal ah ee ayadan sidaas oo kale to awlaad raadinayso ilaahay raxmaanka ay wanaagsan in xariista badan leh waxa uga rajaynayaa oo uga tuugaya in awlaad maxay ahayd baarin oo saalixiin oo ilaahay siiyo ilaahay marka barinaysid yaani waxa muhiim jiddan ah ilaahu awlaad la isii inaada dhihin awlaad wanaagsan oo adigana wax ku tarto in aakhiriy adduunba ina ilaahi subxaanahu watacaala aweydiisataan marka inta gabar ah maxay ahayd maskiin ah ee lagu ciilay yacni gabdhaha qaar markay ila soo xiriiraan xataa wallaahi aniga waa ooyaa been ma inii sheegaayo waxaan u ooyaa yacni gabadha ma ayada uurka gacanta ku haysato ayada ma haysato ilaaha waxaan maxay ahayd ah ku shaqo leh markuu ilaahi subxaanahu watacaala uu qorayna way imaanayaan marka gabdhaha ee la liidaayo ee gabdhaha kale ee asxaabtooda ama jaar kale ah ay ku dhaga hadlayaan intaas salaan lagu qabaa wax maad dhal heblaayo isla guur asku waqti aad guursateen intaas haysata anikana haysta xaraam wa adi haddu ilaahay ku sii alxamdulillah de wulaadaad ilaahay baariin ha kaaga dhigo dadka islaameed ha ku diganin hana ku dhaga hadlin ilaahay wuu awoodaa inuu adi kaa qaado gabadhaasna uu siiyo mase kuwa aa haysato inuu ilaahay kaaga dhigo kuwa shar ah marka mar waliba wixii afkaaga kasoo baxaayo een waxaan rajaynayaa intu afkaaga soo marin in maxay ahayd a kontrolsho marka wax la isku caaya ma aha gabdh badan aad u dhiban adinkana waxaan ila leeyahay waxba ma aha awlaad haduu ilaahay ku qoray waa dhaleysa haduu ilaahay ku qorana ilaahay maxay ahayd dakumaba uusan qorin raxmaanka aakhira waxaan iniga rajaynayaa meel wanaagsan inuu ini mariyo marka yaa la isku dhiga hadlin yaa la isku diganin xaraam waaye banaad marka maasha Allah xabtu rashaadka sidoo kaleeta gabdhaha walaalaha maxay ahayd burooyinka ka cabanaayo
يعني ترى ما له انت قبرود اولي ما شاء الله صومالي حتى جوغان او ادها مروه بروينا هيستي حبت رشات بروين كويغا كلين غريساي تاس وحا في عن ان شاء الله فيديو جوني انا كاك سو هل سدو كلي تقبد انت تاسو سنه دي قعاد وكمخنا او ديغي ما حاله دها او صولابت ولي بدا اده او مخي اهيده قف ديغا او كغا غايه لدهي كره دقاتيرته اي دهن او كوجيرين او ديغودين او صولابت ما شاء الله تبارك الرحمن يعني انا حتى امريكا تاس اشيغاي وا فرحه والله يعني سكلا نقدا الحمد لله een wuxuu dib ilaah subhanahu wa ta'ala oo mahad dhan asagay usugnaatay marka bahashan meesha aan ku haysta hadaan xeed warka idinku badiyana iga raali ahaada adinku unba wax inii sheegay oo aan wax inii faa'iideenay simxe ahayd wixii si fiican u fahantaan fa bahashan waxa waaye een maramiyana waa la dhahaa marmariyana waa la dhahaa maramiya ama marmariya waa bahashi maal dhawayd asoo gelinay aan ilaaha bahashan fawaaid badan ay xambaarsan tahay ee maanta waxa ugu tala galay in ilaaha maalin dhaweeytay dadka ila socdaa ka hadlaya gabdhaha oo hormoonkan hormoon xaliibka uu saaid ku yahay oo aad ku la xanuunsanaa ama maxay ahayd hormoonkan oo prolactin ka la dhahaayo gabdhi ila socday ayaga garan karo waata marka aan in iri bahasha fawaaid badan ay xambaarsan tahay ayadoo uur qofkii maxay ahayd ee raadinaya haddu ilaahay dawo ugu daro loo isticmaalayna waa inii soo gelinaya een bahasha horta waxa caan ku ah oo aad u isticmaalo wadamadan ii sheeg maxaa la dhahaa een فلسطين عندها وطن كان فلسطين لدها يا آد عن وإه آد واستعمالان حقيقة وحال قليه هاي إن محارك ما مدها هي سمح الله لها إلهي هبرك هاي عمري إذا الله يحفظه الله أدري يا وده هي سمح الله لها أنا يعني رير فلسطين تري إن إيش يعني مح هاي يعني متانها كبدن أيجنا سيد نيجيريا نيجيريا أيجنا حي آد عنان هاد كورنا وإني شيء كصافها وحول بإلهها بحي أنا جمد ديدني لكن وحول حاجر إلهي داو وقدرة وأدي هنا مركز أكو بروكو بس وصاص ما حبيباتي فا مركب بحشان أو مرمرية ده وضم هذا ساعه حيكوي نعان شاهي بكلك تام ماش معركة عربتك كلا تنعناع كاستعمالان إشاهة كقدر صدان ayaa kan isticmaalan ishaaha kaga darsadaan markay waxay tiri mataanaha aad u noogu badan yahay marka tan loo sababeeyaa magrateen masha Allah tabaarak rahmaan in wixii wanaagsan ama wixii fiican in asu sheegno waxa way muhiim diidan wa habibati fa bahashan xaalad dhaha haday hormoonadkaaga ay qaldan yihiin ayaga dhan wixii hormoon ah jirkaaga oo qaldan way ku saxaysa haduu kacsan yahay haduu hoose intaba yaani waxay ku sameeyneysa leeb maxaal dhaha way isku maxay ahayd igraa la hada telefoon ay soo galay yaani inta hormoon maxaa dhaha du saaid yahay iyo hadu hooseeyaba wuxuu ku sameeyneysa balance iyo ku sameeyneysa magaraten marka ma sha Allah sidoo kale ilma galeenkaaga hadu saq yahay oo maxay ahayd in diigaga ay ku jiraan oo kale waxyaabo adi dheecaana ay ku jiraa ilma galeenka way nadiifineysa ilma galeenka hareerihiisa sidoo kale een way nadiifineysa ilma galeenka waxay siineysa firfircooni u yeelaysa yaani nashaad ay siineysa magaraten si asaga dhan u dhiga u gaaro wa aragteen hata in gabdhaha isoo wacmar u dhig waxa ina dhaa exercise ma sameysa sida marka waxa wa exercise ko kale ta yani waxa sameeyneysa yani magaleenkaaga dhigay siineysa asaga dhan nashaad siineysa firfircooni siineysa magaraten xabiibati en sidoo kale to brooyinka brooyinka ayadana sidoo kale waa loo amaanay haddii ilaahay daawo kugu daraayo waa sidii xabad rashaad ko kale ta en marka maxaa la dhahaa qofkii Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu ur ku siiyo waa kaasa qofkii Ilaahay subxaanahu wa ta'aala hal uu ku siiyo waa kaasa qofkii Ilaahay subxaanahu wa ta'aala dawo ugu dar u laba ku siiyana waa kaasa qofkii Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu saddex ku siiyana waa kaasa maasha Allah tabaarak rahmaan marka Ilaahay waxa ka rajaynayaa adinka dhan in Ilaahay inagu barakeeyo inta abaaye ah ee uu raadinayso yaani gabadha maanta ilmaha ayada haysato ma dareemi karto gabdhaha qaar waxa arkay sadex yaan dhaweyd gabar mar isoo qoreysa ilmo maxaa laga falaaya waa haysana anaga saddex saddex ha dhalle uu anagayna waalan ina saas dhahdid ma aha xaraam ceeb ay kugu tahay adu Ilaahay ku sii alxamdulillaah de ha iska sheegin in dada ku manaan kun yaani milyan isku raadinayo ina ilmo helaan marka gabdhahana waxaan dhahaa qalbiga adkaysta insha Allah wax waliba waa la gaara haduu marna bar raxmaankaaga uu ku qoray ina maxay ahayd ee aad dhasho waa dhalaysa xabiibati fa intaasoo dhan ee bahashaan maxaa la dhahaa u fiican tahay een gabdha ka faa'iideysta sidoo kale ta hormoonka xaliibka waa ku soo daraaya haddana hadaan rabto fiidiyooga kale aan soo geliyo insha Allah kaga bogey daawo marka bahashaan marmariya la dhahaa Soomaali gabadha waxay dhays reexaan miyamay haday reexaanta ana in dhiila Soomaali reexaan lagu dhahaa Soomaa aha reexaan ma aha shaqana kuma lahan marmariya la dhahaa ama miramiya la dhahaa Englishna waxa waa sage leaves waa English sage leaves ay English lagu dhahaa markii ay la socotaana rajaynaya in ani ana soo gatay ayadoo fresh waata in tusayay waa qalalsaday ani waa jeclahay xaqiiqatan shaah maxay ahayde
oo shaahin Soomaaliye ah badana aan macabo hadda malaha waa dhigi kara aan sanad miya mas laba sano shaah Soomaali macabin waa dhigi kara ma jecli shaahida kale to herbalka ka jeclahay yani ayaga fawaaidka arkay ma garateen marka qofkii raba xataa caadi shaahaaga oo Soomaaligeena waa ku darsan kartaa shaahina anaga Soomaali ku fiican yahay aad u maxaa la dhaa u nafaq badan yahay yani sinjibiil ku jira dhagayar ku jira heyl ku jira xiyaab badan ku jira Soomaa aha laakiin waxa la diiday waxa waa sonkorta sonkorta iska yareeyay waliba gabdhaha uurka isku diyaarinaayo iyo gabdhaha oo abaayaasha mar waliba ayagana maxay ahayd ee ka cabanay ceebna ma ahan wixii maxay ahayd jiro een qaleelka oo saaidka ah in ay garanaysaan rajaynaya oo hoos sonkorta iska yareeyay please exercise kana muhiim jiddan oo idin yahay iyo dabaasha hadaa heli kartaan meel maxay ahayd rag aysan joogin soo dabaalay ku fiican tahay hadii kale aadna gurigaaga exercise ku sameysan kartaa yaani qasab maaha ina gym aado tartiibtaada marka insha Allah fadhiga ha laga dhakaco dhaxda ha la xirto ani wixii aan garanayo Ilaahay subhanahu wa ta'ala nafta ii daayo ma iniga ha garanayo waa in soo gelinaya insha Allah marka waatana waan soo gaday waan qalajiyay gabdhaha oo Soomaali jooga ma heli kartaan waa ogahay key u soo dirsan insha Allah qofka asaa ku soo gada wuxuu sameeynaa uu qalajinaya markuu qalajiyo tartiibtiisa maxay ahayd uu ku soo dhiibaya marka waxaa wanaagsan ayadoo qoyan inaa soo gadato tii maalinta dhaweeyda inuu tusaayo fresh-ka ahayd oo tartiibtaada adiga aad qalajisato waayo tan qalalan ee saane marka banaanka ka soo gado adi ma garan kartid qofkaas ma dhaqay suu u sameeyay caradi ma laga qaaday yaani ina dib kala isku keenta laga yaaba ma garateen marka inta waxa ku haysta xabiibati iga raali ahaada muhiim baashi aan jijibinaya iga kala cararartay dib ma lahan inta waxaan ku haysta biyo oo kulul waaye biyaha soo karkarinaysa dab masaareysid biyaha soo karkarinaysa biyaha marka soo karkariso kubayda ku soo shubaneysa waxaa ku darsaneysa marka ii sheegay qaado injida qaadada yarta waaye qaadada yarta adi aadka u yar teaspoonka labadeeda waaye waa walaaqaysa in had biyahayga way qaboobeen inta maxay ahayd aniga adinka wax ii sheegay marka waa daboolaysa tartiibtaada meela iska dhiganeysa maalintii hal mar ay cabi kartaa laba mar ay cabi kartaa laakiin laazim waxaa ah marka cuntada aad cuntid kadib adigoo baahan ha isku cunin waa dawaqaysa wax kale aad dareemi kartaa hadaa nerva aad qabtana waa inii sheegay ha isku isticmaalina ya hadaa dawooyinka hormoonkan aad qaadanaysid ha ku qaadanin hadaa uur leedahay please ha isku isticmaalin hadaa nuujisana sidoo kale please ha isku isticmaalin intaaba waa inii sheegay Ilaahay subhanahu wa ta'ala markaati uu ka yahay maqlaaya hadaa uur leedahay mamnuuci ka tahay hadaa maxay ahayd ii sheegay aan nuujisa mamnuuci ka tahay hadaa dawooyinka qaar aad qaadato mamnuuci ka tahay marka waa kaasa fawaid kale to badan uu leeyahay insha Allah waa inii soo gelinaya ayadoo alaabo kale lagu daraayo hormooniska lagu saxaayo dhanka uurkana ma sha Allah aad u saacideynaysan hadduu leeyahay dawo kugu daraayo waa inii soo gelinaya xabiibati marka waxa sameeyneysa bahashan waxa isticmaaleysa qaabka u isticmaaleysan hadaa malab jeceshahay malab saafi ah ku darsaneysa teeda kalena gabar waxa jirto oo asxaabta igu xiran ah oo malab saafi ah hayso nambarkeeda hoosa inii ugu soo qoraya qofkii u baahan malab saafi ah ha ka dalbada insha Allah malab oo saafi ah hubta hadaa haysato malqaacada yarta afkeeda hore haafkeeda ku darso aw aysan baahayn basaan ku cab insha Allah ma garateen marka waxa isticmaaleysa maalinta uu dhiig kugu dhaco bahashan aad bilaabaysaa marka kasoo qaad dhiig xeedka wuxuu ku hayaa 4 cisho ilaa waxa geeyneysa 7 cisho ma isla garanay maalintu kugu dhaca adiga bilaabaysaa ilaa 7 cisho wadaysaa kadib waa joojineysaa yaani waqtigu waxa bilaabanaya maxaa la dhahaa wii kadib oo maxaa la dhahaa oo tabwiidka soo ma aha waqtigu oo maxay ahayd ii sheegay uu kaanta isoo bixiyse marka hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu barakee waa kaasa 7 cisho wadaysaa maalinta koobaad waa maalinta dhiig uu kugu dhacay aka bilaabaysaa ilaa 7 maalin waa 1 waa 2 waa 3 waa iska isbuuca wadaysa insha Allah waa maalintu dhiig kugu dhacay marka laba qaado oo qaadada yarta isticmaalnay biyaha laazim waa inay karkarsan yihiin biyahan intaad dabka saartid kuma dhex ridaysid qaabka aan u sameeyaa raacaysa hadaa malab jeceshahay oo saafi ah haysato please gabadhaas insha Allah nambarkeeda inii soo qoraya hoos ka dalban kartaa waa ku darsan kartaa hadaa adigana meesha Allaale meesha joogtid malab saafi ah heli karto ku darso hadaada jecleen waa iska deyn kartaa yani wax oo muhiim oo jiddan ima aha marka ilaahayga oo maxay ahayd raxiimka in xariista badan leh masha Allah ilaahay wallahi ilaahayna suu maciya ilaahayo ya aw adiga dhan waxa iniga rajaynayaa inuu ilaahay in barakeeyo marba hada ilaahay aaminsanta oo ilaahay haysatid ma aha ina murugootaan xabiibati xaqiiqatan wallahi waxaan ka hadlayaa yani
qalbigayga hoos ka hadlaa inaa murugootid maaha wax kasta asaga u dhiibo asaga bari salaadaada maxay ahayd duko salaadana waqtiga loogu talagalay hadaa gabdhanahay badanaa salaada waa daahinaa hal dukado tasbiixda iyo adkaarta maxaa la dhahaa afka ku haysta xooqalada afka ku haysta saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam afka ku haysta walaa adduunya aakhira waa liibaanaysaan marka ilaahay isku xirto oo qof maanta dhan afkiisa digri ku haya aa tahay yacni wax ku dhiba iyo wax oo problem dhan ma ku soo galaayo adi dhan qof iska faraxsanaa noqonaysaan marka exerciskan waa idiin dardaarmaaya gurigaaga ku samayso haddaa meel bareefado oo dumar oo ay joogaan oo maxaa la dhahaa waa samaysan kartaa dabaasha sidoo kaleeta dabaalteg meel ay dumar joogaan waa soo dabaalan kartaa insha allah yacni muhiim waaye jirkaaga aada ugu baahanya ilmagaleenkaagu u baahan yaha laakiin haddaa seexato jirka dhan wuu kula seexanaa cuntadana hala kontroolo sidoo kale abbaayaasha mar weliba isoo weydiinaya cuntooyinka ugxaanta iyo waxaas iyo dhan insha allah waa soo gelinayaa baashaan ugxaanta ma lagu gaaray inaa sheegaa umaleynaa marka insha allah kheyr iyo baraka iyo farxad ilaahay subxaana watacaala inigaga rajeynaya gabar weliba ee dhiban ee kurbaysan ilaahay subxaana watacaala kurbada ha kafeedo ilaahay wax allaale waxay jeceshahay oo barako leh oo maxay ahayd kheyr ugu jira ilaahay subxaana watacaala ha siiyo wixii shar ah iyo dhibaato ahna ilaahay ha idinka haya annagoo dhanba allaha inagahay marka aan isku soo duceyno gacmaha aan isqabsanno haddaa gabdhanahay aan isjeclaano waxaa waaye markii la isjeclaado maxay ahayd adduunna horumaraa la gaaraya iyo kheyr aakhirana baraka insha allah iyo maxay ahayd meel wanaagsan annagana ilaahay ka rajeynayana qaari baraka iyo farxada inii dhaafay asxaabtaada waa la wadaagi kartaa waa usii sheer garayn kartaa haddaan nagu cusub tahayna waa kusoo dhaweyneynaa kusoo dhawey channelkeena subscribe-ka taaba gambaleelkana furo wajazaakum ullaahu jannah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.